بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال مايكستو جوكتان ومركلة يو ايرو تي في يا برنامج كيني الرية مانتا وحيار وحنكر الجيلين داود ياشا وقت عندبو يرى نحني الات فرصة ما عوضت برنامج كمانتا وحنكر قاعد لدونا الله القضب حنتي ومهيمة وولي وحساسية وحايقو مرتيا مانتا برنامج كا انجينير محمد عمر وجوغو دالك بلجم كان مدى اقوياهن كرير افضل سيدو كلا سياسي محمد موسى كدار وكلها غن مجالها لندن عرجة إنجليزكا سيدو كلا وحجرت فرحان كوشين وسجن الدجن مجالها بريستول عرجة إنجليزكا سولوين كدب خيارتا برنامج كنا مانتا لور قطب بنك جهل دونا كلي قطب بدن نوات ولا حيستان مركو كوباد وحنكو سولوين دونا قلها إنجنيير محمد عمر أنيجو سؤال سيدو كوبادنا كده فور دونا أه نوان وحا حلي واسك جود بلها قد بورسي واس عبرشيد واس روبلا واس بودي او دري باغ نبادات اولاد دا كدرتو قبلادا باريغا قانحان مغالادا لاسعانود هالكاسو اي كجيران دولانو يو اولاد ارنتا ايو كهاد لي واسكا برنامج كيننا ما انتخيب اي كتا ان ان ارنتا سي فالانقينو مركا كواد انجنير محمد عمر كسو لوو سيادو عرقتا باغا نبادات اي واسكا بود اي بيلاها قد برسي او دري. بسم الله الرحمن الرحيم كنت وعلى وراء سيد ما بدد وينها شرفت لي دافع دولنا نقدر جسرية أنا جواها محمد عمر علي وكلنا ذلك بالشركة وغريم وحنا كده سلام يا دادي هي برنامج كا وأبرونة هذه أدوهم بليين يوصلها أبسم الله عليه والمن الصومالي دو جارسيو أخبارها كسوفر ندقيق الصومالي ده قارة هنجيس كافر وحنا كله سلام يا دماغ ولا لا يخلي يقول ترى هالك ويقولوا ما تبرامج كان يقلب طيب قلايا ومحمد موسى كدار يو فرحان كوشي وعلى يدك رواه سلامتين سلكن بعد واحد صلاة يمان دي جسوب عليه ومن دخلنا ورده وصلاة يا رواهتي أنت نصو قد جلوس أشد ودي سي وقاس كوا وقاس كيني سجل ثمانات مدة بيلا قد بورسي وقاس تاريخ يا وقاس كوا استيسن تاريخ يوم حوها يجي سينما يو صار أبتسر يا وحنا كهذا المال دويد شقاقتك صو كردي لاسعانود anigoo ka xudur daaray markii hore aan maartay dadkaasna waan u tacsiinaya dhamaan dadkii ku geeriyooday waan u tacsiinaya ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo intii dhimatay eeladiina sabriye baan ilaahay ka siiyo intii ku dhaawacantay ilaahay ha u boqoray aan leenahay ummada ka dhaxdayna waxaan rajaynayaa barwaaqo iyo bashashinay nabad koodi ku soo noqdaan way ku noolaadaan way helaan maartay muxuu ahaayay mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan inay helaan oo ku soo kulmi noqdaan oo gurigooda ilaahay nabad u dhigaayo rajaynaya sugaash sugaas ka dhan soo noqdo sugaas runtii wuxuu maray halkii ay abaashi mareen ayuu maray oo lagu yaqaanay geesinimada iyo ruuxa abad jacaylka iyo samaka dalinta ayuu maray waan taageerayaa sugaas ka martay arrimaha arinta ku hadlay oo ah nabadaynta iyo nabad ku baaqida meeshaas ee shaqada ka soo korodhay lascaanood gobolka sool oo aan dad aad u jecelaya oo aniga aad khaasan aad ugu dheer ummada soomaaliyeed oo dhan soo dhaashay oo samantay haddana dadkaas dad gaar ah oo leeyahay buuha taariikh leh weeyaan dadkii muxuu ahaa daraawishtii wadada nagu qaaliya inay radio soo gaadhmo ogolim sida ugaas ku damqaday ayaan dhamaantay ugu damqanayna waxaan u rajaynaynaa in waraaq iyo bashbash iyo barwaaqo inuu raatay ilaahay ku soo dabaalo ugaas kana arkiisa wa taageersanay wa soo dhaweyna waxaan ka rajaynaynaa ugaas oo inaad marto halkii ay abayaasha iyo weeyaasha mareen ee lagu yaqaanay taariikhiga ay inaad marto oo ummadada ku hoggaamisa ayaan rajaynaynaa wayahay waan kugu soo noqon doonaa injineer farxaan kooshin ayaanu yeerayaa wax garad farxaan kooshin isla su'aashaasi iyo baaqa nabadeed ugaaska uu dilay iyo wixii aad ku daraysay soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi xamdan kahiiran mubaarakan tayiban awalan waxaan salaamayaa suxufiga sare ee faysal abroone iyo ira tv bahda ira tv iyo shaqaalaheeda waxaa kaloo salaamayaa siyaasi maxamed sanca sidoo kale سياسي محمد موسى كدار و انا مدشن ان عاوا شوغن كودا جيرنو اني waxa ku soconaya su'aashaadi waydiisay awalan waxaan u tacsiyeeyaa dhibaatooyinka ka socota dadka SSC iyo dhibta ku dhacaysay iyo admoodo in lagu in duulaan cad lagu qaado dad badan halka ku halaagmay labada dhinacba waxaan leeyahay hadalka walaalkay yiri oo ah intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto intii bogtana dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo culad duuna ma garanaysaa Ilaahay intaa ku qabowjo markaan ku socdo ugaaskayga
وقاس عبد الرشيد وقاس دو وقاس عبد الرشيد وقاس دودي فبدون وقاس عبد الرشيد وقاس روبلي وقاس دودي باقي ودري نبضين ومد صحة ومد صنعة ومد وكوية هاي سلطنة ومد لقف في يوم ومد شقدي السيح وحكى له أن كرة عسنا هاي باقة وكلكت في ليه غيرك كذا بورسي ما قاعد كذا بورسي مير ولا بورسي وجو كذا يدي بدبة أنا كذا بيجي وجنو الله كرامي ودد يدينا واسيبي إلهنا وحنا ويدينا يا غلاظها دعاية يخرج دعاية سيدا قلدن إنه مدى جرسيو ورد بعض هذا وذاك الربيتان كوجا أنت اللي تحجريه لقد داير اللي بتاسعتها وضع مصنع هاي بس way hay barnaamij keenii arliya maanta oo aynu kaga hadlayno inta badan arrimaha ka taagan gobolka sool ayaanu gunta kaga jirnaa dadka imi ku soo biiray siyaasi maxamed muuse kadar soo dhawo ad yaad baad u mahadsantahay saxufi abrone ad baan u soo dhawahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat ad iyo ad baan u salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee maanta barnaamijkan nagala qayb galaysa gaar ahaan asxaabtayda igula jira barnaamijka waa maxamed cali cumar injineer maxamed cali cumar iyo waxgarad farxaan kooshi aad baan idin salaamayaa iyo intana daawanaysa baan salaamayaa markaan intaa ka gudbo waxaan kaloo salaamayaa marka salaad iyo ducaba u marinayaa ugaaskayga ugaas cabdirashiid ugaas rooble ugaas doodi markaan usoo noqdo baaqaas uu ugaas ku jeediyey runtii waxa weeyaan sida asxaabtayda iga horreysaba ay sheegeen waa baaq deed waa baaq waxa weeyaan laga filayay ugaaska waayo ugaaskan wuxuu ka mid yahay ummadda soomaaliyeed geyga soomaaliyeed ugaasyada ugu da-weyn ugu taariikhda dheer ugu abtirsiinta dheer wuxuu kasoo jeedaa halkaas ayuu kasoo jeedaa marka isagoo ku magacii uma beelaha gadabuursi iyo gobolka awdal iyo gebiley iyo ethoobiya iyo jabuuti ee ummadda degta ee samaroon ama gadabuursi isagoo ku hadlaya baaqaa nabadeed u jeediyey runtii waanu ku daba taagan nahay sidaa ugaas ku qaba ayaan qabnaa waxa weeyaan waxaa mar walba wanaagsan in ma garanaysaa nabad nabaddu waa wax wanaagsan marka ay tahay nabad ma garanaysaa in la wada fahamsan yahay marka waxaan ilaahay ka rajeynaynaa in qofkas dhinacyada ma garanaysaa arrintan ay u dhaxayso in ay fahmaan nabaddu waxa ay tahay oo nabaddu aanay noqon haddii aad aniga iyo hoos joogto unbaad nabad ahaanaysaa haddii kale nabad ma ahaanaysid taasi nabad maaha nabaddu waxa weeyaan tareelaas aanood ay leeyihiin wardaris wanaagsan aan ahaano gurigaagi ku noqo ana gurigayga aan joogo dad walaalo soomaaliyeedna aan ahaano taasaan runtii waxa weeyaan nabadda saxdii wataa laakiin murtidu waxa weeyaan annagu haddaanu nahay dee shaksiyaad kasoo jeeda beeshaha gadagursi aad iyo aad baan iyo dhammaan ummadda gadagursiba aad iyo aad baan ugu taageersannahay ugaaskayaga baaqaa nabadeed ee uu diray waa hagaag waa yahay injineerka ayaan mar kale u yeerayaa maxamed cumar cali injineer dabcan maalintii shanaad ayay duqeyn ku socotaa runtii shacabka reer laascaano iyo nawaaxiga waad garan kartaa magaalo laydhkii laga gooyey biyihii laga gooyey dadkii ku noolaa ee runtii in buddo ah ay iska caabin ku jiraan waa sidee dareenkaaga seed u aragtaa in dadkaasi hawsha ku socoto iyo duqeynta ku socoto sideed u aragtaa waad mahadsantahay marnabaad abrone run ahaantii nasiib darada geeska africa haysata oo kusoo noqnoqonaysa khaasatan soomaalida ayay kamid tahay dhibaatada maanta qabsatay reer laascaano waa mid aan aad iyo aad uga xumahay waxaan islahaa soomaalida kulley taariikhaha soo dhacaya waxbay ku cibaaro qaadayaan oo dhibtaa soo martay waa lagu cibaaro qaadaya lakin lagu cibaaro qaata maahayd may noqon nasiibro iminka iyo haatan iyo soddon sano iyo oo siyaad barre dowladda siyaad barraysay maqan tahay oo iminka dagaal dib u soo banooday aad iyo aad baan uga xumahay waa midan aad muxuu ahaa garaadku iyo qofkii maratay inuu damiir soomaalinimo ama dimeer biraadanimo ku jiro miduu qaadan kara maaha run ahaantii haddii hadalka halkiisa aan ugu taga anugu dhibtaa waxaan saarayaa inay dadkaasi dhibaato gaadho dowladda somalilan
حكمك هيسا أيام دفتها صارية بكو سببتو أه إيادا أيام لقر ربينا إلا تماتة تناسلها الآدو يأدو بضن داد كاني واداد رنتي منا سومالي لان وحسن يستيقين داد غبائلة وميشا وددقا وحكو هشيين وحال لقو هشيين حد بالدولة دا جوكتا إلا إلاريسو أو أي داد كاو دلغادو يرتا يهيد هدير هير سول ير هير عودال يباشا دي حابو احتبرا يانو إني هوسو إكتا يهيد أو أي ليجي ستودت كاسي واحد كعبنا يعني ونعانتي لبتا ماشى صار كذا عيسى واحد دش كسر يا تولد الصومالي لا وحنا مرة ترول تيرا مرة واحد لبتا بالعربي ودت كذا قال كاسي وكوب بالعربي أما دل كوب بالعربي هذا وأمر كي تولد كل مية تبيت أيا دل كوب بالعربي حوها صول أنت تولد الريال جوكتين قفل قبل دليل سن بعض أما سو سلحة ويا نبض أيا الود دكانا تطق نبض بكود دكانا هدي واحتبرني أنا توصل الريال وقبل شجرية لكن رنتي أنا قول ما أنت هذا كعدة كلك بين يوروب وحياتك هي كيف عدا وحكم أنا قلنا ضد رنشجع وأنا وحق غريب دولا ده كل مية مالك تتمد أيوب ده كاسة ذلك كوب العمي ذلك هي أيوب بكرني كرني كرني والكيب مدي وحي هيد هدي واحتبرني أنا جو هني دولا دو وسع وكحماي انجنيرك انجنيير احداد المغلس كوسو انجنيرك عدك ايا كا غاي و كوسو نكون دونا ان شاء الله مدن فرحان كوشين سو دوو احداد المغلس قدالو ير فريسو اديغو ماتسن فرحان و كا غاي و كحماي علل فرسما جيرتا نغار هالي هذا وحير تي اد بار ماهي رحانتي اد بار وحماي دبكا ميشا كسودا و ميد مدو قادانينا ما waxaan leeyahay rasaasta hal joojiyo arin nabadeed hal lagu dayo gool nabadeed hal fidiyo labada dhisul hal yimaadaan ayaan leeyahay waa hagaag waa yahay ku soo noqon doona inkastoo codkaaga ka yar gucay halka ii yar joog farxan kooshi wad maqlisa soomaaha farxano san qodobkan koobad u soo gunaanadno baaqa ugaaska uu diray arinta halka ka taagan bulshada RSC runti waxa ay taageeyeen in xaqooga iyo xuquuqdooda ayaga ay ayatiikooda ka tashadaan laakiin maamulka Soomaaliland taa waa garowsan la yahay duqeymo iyo dagaal ayaa laga la hortagay saxab badan ba meesha ku leeday askar badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo laga keenay gobolada Soomaaliland ayaa halka ku dhamaaday waa maxay baa isleedaa mustaqbalka tii hawshaas tii socoto Faisal waxa la yiri afan isla kuweeyallo dhibaatooyinka ku socota dadka RSC waxa weeye fiyada sodokii sare ugu dambeysay siyaabo kala duwan dhamaadkeedu baa la arkay ilaahadaan magaranaysa carabtu waxa jiraada aldruuc bacda rasuul dibka kasto oo marto hoos dadku maanta waxay arkayaan in magaalada lagu duulay in hooyada la dhacayo ee isbitaalada jiiftay iyo intii ee ciiftay magaranaysa dayrta ahayd iyo darayaad aragtay fulximadooda laakiin waxaan wax soo socday sodokii dareenka ay wadaagaan dadka gobol ama galbeedka Soomaaliland degan iyo dadka RSC xanuunkii bay maanta ka damqadeen dawadiisi bay heleen taas ka keenaysa inaanu lu sheegan waxa ku socda inuu dulbiye waxa weeye shalay toole waxay dhimankeen hargeysan waana la weeraray madaafiic baan la dhacay noocaan laga yeelay exactly tabi waxay ku garaacayaan hoobiyeyaal ayaa magaalada dhan lagu garaacaya ayaya waxa loo dilayaana waxa weeye cadaalad darro daajirsatay oo soddo sanad daajirsatay baad dadka lagu laynaya raahbuu lahaa ninkii loo oran jiray ee gabi jiray soo loo oran jiray maxamed abdullah ninkii dhowdaan loo wuxuu yiri intaan cadawga soo dheel madka ah la iska dhowr galo ee dhagarna kugu geysto dhirif iyo orod sida runta ah kaama dhiciya cadawgu banaanka ka joogo ee ninka kuma gari banaanka ka joogo iska celis leeyahay tiyo hoostada soo galo tabi kale noocaas u ka yeela labada kun iyo saddex iyo laba joog
joogo waqtigi adduunyadu dahanaa ee dahadabadiisa qofka wax lagu yeeyo global village ayu adduunki yahay waxa laas aanood ka dhacaya waa wax banaanka yaala waa tacadi waa genocide waa dad dhan oo out iyo anna mabda ayaga qasab ku qaadanaysa ama arlada ka tirtiraynaa wey waxa waxa sameynayaana waa nimankii soo qaadayo tu hore ku nabad gashaan leey nimankani waa nimankii afartii feerta ay dila ka bilaabeen xasuuqa saacad walba ku dilayay 400 qof gobolka tiibay maanta ka bilaabeen tiibay soddon sano kadib gobollada waqooyi RSC argagixisay dadkii ku sheegaya argagixisada maanta dowladda federaalku intay diyaarad ay daawo ugu keenaysa dhaawac oo ogina inta uu qaada uu soo booqadhayayso wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ninka Mokonnin leeyda soo saaro u yiri halkaan lagu kuma ogin waxa aad ku sheegteen dadka laakiin ummad dhiban isa oo xornimada doona oo duruufo siyaasadeed iyo dhaqaale la soo xirxiray oo leh inuu ka tashanayna ayaanu aragnaa aroo baaqaan dirayaa conclusionkiisu waxa weey maaliyad la oranay 1900 iyo 1990 baabaday wixii uu dan mooday iyo cid uu la noolaanay iyo meeshiisa uu xadhay bari bay odayaan noo saxeen waradayadu maxay ku siiyeen ma dhul bay ku siiyeen ingiriis bay maxaa maqasaba ummadda aad ku leedahay shalay toole dowlad baad ka mid ahayn muriyada soomaaliyaan ka mid ahayn waxa la yiri cadaalad darran ka tirsan war dadkan meeshan jooga haddii ay masiirkoodii kaa dhaxarki waayeen xaq bay u leeyihiin walaal inay ku yidhaahdaan war shalay toole haddaan wax isku darsannay ma guranno wax diidaya ma jira ee iga nabadgal waan ka nabadgalayaa marka walaal waxa weeye isno aada wey ana hayn rabitaanka shacabka in la tixgeliyo waxa uu gabay tiriyo 1979kii baarlamaan lagu sheega baarlamaankan laanta ayuu ka tiriyay waano ereygiisu tufleeyay ergadaan ahay maanta hadday daani adeecinood ka abaal ka dhacdaan yaa dhici doonto ayaan baa iman doonta eedaya la yiraahdo ayaa da ibadiya awdaleed aadan u hakrateen raadcadoodu adkaato lagu raadshayleys rabitaan qasbi karta oo adduunyadan joogta wallahi baanay jirin nimanka arigu waxaan lahay waxa ay sameyn kariyeen way sameeyeen dhalinyarada $1 lagu laynayo ee inta laga soo qaaday beel dhexe iyo beel galbeedba la yeelay war aqli degid waxa shaqeeyay wax lagu dhintana laydinama siiyo galiyay wax loo dhintana ma aha aqaladii aad ka baxdeen iyo awlaada ka tana idinkuma waafaqsana inaad way ku dhimataan ninka gada buursi ee qori waa ka xumahay maxamed cumar dad maqlaysa gadaalo fariiso muuqaalkaaga aad buu ugu soo dhow yahay shaashadda taleefankaaga saro uu iska yar hagaaji taleefanka maxamed muuse kidaag farxaan kowshin waa uu ka baxay runtii waan sugaynaa uu kusoo noqon doonaa may maxamed oo gadaalo fariiso weli maxamed cumar cali gadaalo fariiso okay halkaa ii joog halkaa ii joog farxaan kowshin kaamiradu way kaa xiran tahay muuqaalkaaga lama hayo dad maqlayso maxamed gadaal u fariiso maxamed cumar gadaal u fariiso wax yar yar gadaal u fariiso fadlan maxamed cumar okay okay halkaa ii joog farxaan wuu kaa go-ay maxamed fariiso blis halkaaga fadhi waa fadhiya okay halkaaga ii joog farxaan waad dhamaysay oon umalaynayaa aad baa innamada b
meesha gada bursi ee qoryaha loo dhiibay ee system aad ka mid tihiin oo ifka yaalla ma jiro baaqayagu anigu aan u dirayso ee collectively aan ku mateli kara caawa ayaa ah inay deegaanka dadka haddaydan soo noqon karay oo la yidhi miinaysta maqaldama hadduu qaldamanaba soo noqon karay waa dhibaka USB baan wadaagnaa magac baan wadaagnaa gudubna ma wadaagno innaga miyaga isku dhiiba oo naftiinana badbaadiya inana eega waxaanad ku dhimanaysaana inuu qalad yahay nima iyo ogaada okay waad mahadsan tahay maxamed cumar wax yar dib u fariiso adigoo mahadsan injineer wax yar dib u fariiso dadi maqlayso okay maxamed muuse kidaar waan fadhiya okay halkaaga ii joog maxamed muuse kidaar waan kugu soo dhaweynayaa mar kale waxaa jira qodobka labaad baan u gelaynaa barnaamijkan si aan usoo gunaanadno dhalinyaro badan oo wax ka baranaysa magaalada borama oo kasoo jeeda gobolada bariga gaar ahaan dhulweynaha re ssc oo in badan oo kamid a boqolaal kamid a ay ka baxeen magaalada borama cabsi darteed iyo arrimo jira dad badan waxay aaminsan yihiin in ay jiraan arrimo laga soo waaridaya magaalada hargeysa si loo curyaamiyo dhaqaalaha magaalada borama maxaad ka aaminsan tahay arrinta adigu kusoo dhawow bismillahi raxmaan raxiim aad baad mahadsantihin waan ka xumahay cilad farsamo darteed ayaan isu weynaa waa soo noqday hadda run ahaantii aad iyo aad weeyaan arrinkaasi wax looga xumaado in badan bay kusoo caana maasha magaalada buurama nabadgelyo iyo xumaha iyo wadhaaro ummadda soomaaliyeed ay soo wada hirsatay oo caafimaad iyo waxbarashaba usoo gatay dhaqaalo kale oo meel kasoo galaa ma jirin deked iyo airbord midamale isha keliya dhaqaal soo geliya waxay ahayd iskuulladaas iyo jaamacadaha ka furan meesha oo ay soomaalida oo dhamaysoo badaysatay runtii arrinkaasi waa arrin runtii taariikh dheer oo jirta waxa jirta soomaalidu wax alla waxay isu ogoshay ma jirto waagan aan dusha waxa lagu dhahay soomaali baa leeyahay waa la isjecel laakiin run ahaantii sab attach fara badan bay soomaalidu inteeda badan oo weliba dadka jaararka iyaha isku hayaan baa jira marka waxaan u arkaa waxaa si dhaqaale curyaamin lagu curyaaminayo ishaa dhaqaale ee u furayd magaalada borama tusaale ahaan haddaan soo qaadano jaamacadda camuud 500 oo qof ayaa ka shaqeynaya 500 oo qof 500 oo qof waxaad kasoo qaadaa approximately qof walba gurigiisa waxa ku noolaa 5 qof soo yareebo maximum marka idmins jaamacadaha kalena saasi leegun bay tahay halkaas ayay dhaqaalo kasoo gelayeen almost bishii waxay kufargareynayeen 500 oo kun oo dollar ayay salaari ku bixinayeen 500 oo kun oo dollar per month marka u fiirso waa jaamacadda camuud keliya jaamacadaha kalena maxaad malnaysa marka lagu daray isha keliya dhaqaalaha haysatay magaalada borama intaas ahayd intaan haddii ardaydii lagu la geliyey warwar ah meesha dhaqaale muxuu ahaa nabadgelya ma jirto intay goorgoorta ka yaaca run ahaantii waa wax laga xumaado weyaan dadka reer borama waxa inay sagdartaa weyaan oo ay ka hortagaan oo ay ka foojognaadaan damaanada dadkaa la degan meeshana ay qaadaan damaanada dadkaa la degan meesha soomaali qofka gurigiisa degan waa damaanad qaad oo waxa la odhan jiray waa muxuu ahaa wax loo soo dhao gacan dhaafayaa ma jirto marka dadka reer buurama waxaan leeyahay dadka idinla degan ee soomaaliyeed ee gobollada kale ka yimiday waa inaad ilaalisaan nabadgelyadooda aad ku duldhimataan oo wixii faragelin ku haya aad ka ilaalisaan dadka kale idina waxaan leeyahay reer sool iyo cidda doonaaba ahaadaane waxaad degantihiin dhulkiini hooyo idinkaa iskale cid idin faragelin kartaa ma jirto nabadgelyadiinu waa sugan tahay si nabada u deganaada farganaada annaga ayaa ilaahay ka sokow ummadda sabaroon ee meesha degan ayaa nabadgelyadiina ka mas-uula aaminaadaasi ha jirto sidii horeba aad u aaminsanaydeen u aaminaada oo deganaada meesha ayaa leh dadkuna waa inay hadda waxaa lagu jiraa tifog waqti dheer baa lagu jiraa oo waqtigii badownimadii waa laga soo gudbay waa inay dadka indhahooda furmaan 30 sano burburkii ka bacdi dadkan waxbay baranayeen waa inay soomaalida kale ka indha dheeraadaan bahay meesha wax kasoo galayaan ama dhib laga haya ay gartaan weyaan ka awdaan dadka marka intaas kulatan lee labada wayahay master kidaar maad maqlaysaa maxamed muuse kidaar maxamed muuse kidaar mahayo farxaan kooshin mar kale haddaan kugu soo noqdo gobolka awdal iyo magaalada borama dadka degan dad magantooda iyo martidooda loo gacan dhaafo ama dhib u geysto taariikhda ma jirin iminkana ma jirto marka in hawshani laisku xiro
colaad la geliyay beelaha dhul baxante iyo magaalada Borama aan maxay sababi karaysa hadii sidaan ku sii socoto arrintan soo dhawo markale markale Faisal wad maadsan tahay intaanan horta u gali jawaabta su'aasha waxaan doonayaa inaan hoggaato saaleeyo waxyar oo su'aashuun waxa jiray magaalada Borama 1993 shirkii qaldanaa ee magaalada lagu qabtay kadib joogay gobolada Waqooyi ama Somaliland tabaa amni darray ku dayay burcay iyo barbara oo kale waxay dibada soo galiyeen waaga kaawdan waxa joogay 92 hay'adood oo u soo lahaa magaalada Borama dad marka maanta indhama gadabuursiga oo aqooyahan kooga oo aan ka xusi karo maxamed jaamac abgaal waxa ay ka mid ahaayeen dadkii ka shaqeynayay hay'adaha haystay suruura magac la yidhaahdo la baxeen af soomaaliga dhalinyarada waxay ahaayeen badi khayraadka keliya ee dadkan maraakiista dalka badi ka jira hay'adaha waxgaradii gadabuursi iyo hay'adihii marka ay isheleen ninan ciyaal la yiraahdo meesha waxa uu yiri dowlad kale kugu dul dhismaysa wuxuu yiri hay'adaha gobolkood magaalada madaxda Hargeysa soo galaan gal ornaf la yiraahdo ornaf oo haysanayay hay'adii GTS labada habeenimo ayaanu magaalada Borama la ku marnaa ma meeshan amniga noocan yale ee dadka noocan ay degan yihiin ee ilbaxda ah inta ay deegaanka u tagno hay'adihii kale oo dhan waxa ay galeen TTS iyo gaalkii Ornaf Maxamed Ilaahi ee haysta ayaa ka shaqeynayay yaddu cala balatoon oo markii dambe wareegay Allahu naxariis ARA ee shaqaalaha Ethiopia isad waxay dalka dhan kaga dhooftay mar hadaan Borama weynay we have to go waxay u jeedaduna ahayd Borama soo Soomaali ilaa marka ka mid maaha in lagu diido wax horumar iyo la dagaal dhaqaale tabi way soo weertay oo waxa ka dhacay magaalada mid qori loo soo dhiibay ayaa amood ku dilay arday ka soo jeeda iyo bari golnuug iyo nabad jacayl iyo nasab aan dadka reer Borama waxa ay daba galeen askarigii kama ay harin ilaa dil loogu xukumay yahay haddii uba fulinayaan oo maanta meel ugu jiro magtiisii oo laba ana reer Borama bixiyay odayka iyaga xal ka bixiyay oo yiri waxa inanka hada fiican way war ku amaanaya dadka magaalada Borama degan kalani dhex joog baa la yiraa gada buurse ha ka dhalan ee dhex joog ay ka suura gasho in namada bariga ka yimid ama ka yimid ee magaalada Borama maanta jooga inta ay aanay reebaan in iyaga xil u dhiib waxa la ii sheegay inuu is sharaxay 12 sanadood oo golaha deegaanka isku sharaxay cod yarna uu ku hadlay wa magaalada ka jigjiga ka soo jeediyo iyo kraas kambori ka yimid waxa la wixii uu dooro yari wa magaalada ay ku soo hirtaan umada Soomaaliyeed inay hanti gashadaan barsadaan meel xun lama geysto okay waa siyaasada inta dad laga shaqeynayay odayada dhaqanka ah ee gobolka ku sugan iyo dhalinyarada ka dareen celiyay yiri anaga idin ballan qaadayna inaani wax idin gaadhay anagu na gaadhay ee waa joogaysa marka ardayda way ina kabariga ka yimid Faisal oo idul qaado ina kabariga joogay
كده بورسي الفكر كقلدن هرجيسو هو أديجية ولنتو حلي واحد دري أنا أويا نجنا سيسامي جوتو إذن كان إذن كان جرينا إما إذن كان صومالية إذن كان مجال دري كل صاركو قبوا وحكلونا ماريا إنن وهاد لا قبل هذا بريجة ما بيشعرتي أو لقوا رستي فيها ولا أو كل صاربو حكوا قبل مجال هذا ده كان لهاد لا أو يدي ما روس عنا بيترتون كدرسنا شجع كرلوك سوتشي هذا مجال هذا أنا دكان أنا جاب أنت نروش شيء دكان هذا مجال ديني قلنا عز منهن ده منهن أنت عدد كده حشوك اللو حرام وحوي مجال هذا مجال ديني إن وحوي إذا كان لص عضاي أننا فهم إني هذا يرو مجال دين نافديا مجال برتا أننا جايدين شعل لا بد كوا هذا. قبل ما صوتي برنامج كني وقلنا إنك أيها الكوسي سقينا إن كدار ماذا مغلسة وكابو أي ماذا مغلسة كدارو. محمد موسى كدار ماذا مغلسة. ما كدار لما هيو إن أنت نور محمد عمر قلنا إنك يبان كوسي لنا باقة وقدم بيا درسه محيي هاي سودو. محمد. ما شاء الله مرات مركز مركز مع صوتي مركز ولكن وصلنا يا كدارنا وصلنا يا ما ويني سقى. باقي قبضهم بيان دري واحد ويان إن يدك غير بوربة عملت غير أوضل إن في جنادان مركز توصي عشان تجيس كأفريقيا يسبدل يسوق ويل دوفان مركز توصي عشان تجيس كأفريقيا يسبدل يسوق ويل دوفان دتكين وإن يدك في جنادان هذا سيدو هرادت كباها هذا دلنيرة عصوبة صوبة حيدي عصوب أو في جنادان دلنيرة واحد قلتها ليا إن في جنادان وأي dabeelaha siyaasadda ee geeska afriis bedelaya ay u feejignaadaan oo ay la socdaan hadba hadba meesha wax maraya dadka kale ee meesha inala degana waxa ugu baaqaya iyagana inay saar walaalkay sheegay ama koro ba sheegay inay nabad ku ganaadaan dulkoodii bay degan yihiin cid kale ma jirto ilaahay kasoo anaga damaanadooda qaadayna cid idin taarta ama cid noqon gacan dhaafaysa ma jirto nabadgelyadiina wax ku barta nabadgelyadiina wax ku deganaada sidaan horo sheegay dadka reer Burma waxa leeyahay siyaasiyintooda iyo odayaashooda dhaqankooda xafiye jignaadaan dhowr jeer horo ayay siyaasad xumo ku soo dhacday iyo wadashwaas ku dhacday inay hadda fi jignaadaan Soomaaliland reer ayaa sameystay reer iyo reer kamid ay buuxo waanti cagay ku sii joognaanaysa aanu markay marka siyaas waxa isbedelaya si fi jignaan loo socdaa iyagoo aan sharci xulsanayn si nabada kula nool oo aan cid ay maartay waa dib u geysanayn laakiin yeesibo maxuu ahaa wala lugu nabadii baa lugu dilbaray waa inay feejignoodaan ay la socdaan dareelaha siyaasadda ee isbedelaya la socdaan waan maasatiin maxamed musu kidaa xadaad maqleyso baaqo ugu dambeeyay dareys maxuu yahay dhowr mar buu ka go'ay codkaaga wali ma hayno abroore faisal kidaa xadaad maqleyso soo dhawow baaqo ugu dareys maxuu yahay كدار مد مغلسة أوكي إمام مغلي وان سوكونا ندينا برنامج كا داو ديال برنامج كيني أرليا مانتا إن كاها لين لورا رمضو مهيمة أدين انتا كوصا أخبيرنا وحانا إنوغو مرتياها مانتا إنجينير محمد عمر علي أو جوك داكا بلجم غويهان فرحان كوشين بغالد بريستول عرق انجريسكا محمد موسى كدار بغالد لندا عرق انجريسكا لما داو دياشا قدر انتا لكوشيرا أونلاين كاكو سوكي لتونو يا إخيارتا لما تنوى نحن ندلنا قوليستا